bismillaahirrahmaanirrahiim anigoo ah magacaygu yuusuf cismaan cabdi huruuse waxaanu ag taagannahay awrkii cunay cawl gaaruf kii la odhan jiray awrkaasaa cunay waad arkaysaan ilkaha ilaa dhiigkata waad ku arkaysaa ilaa naxariista jannaha ka waraabiyo awrkaa waa lasoo qaaday bale dhiig baa laga soo qaaday gaadhaa lasoo saaray balacaalaa la keenay waad aragtaan bidhaantiisa ilkihiisa dhiigga iyo waxa ka muuqda naftaa gooday ajashaa uu dee ilaahay ku sababayna inkas meel kastaad kala joogtaanba faatixada dee si wanaagsan ha loogu maro cawl gaaruf awrkii cunay wakaa saasaad u arkaysaan inkastoo garanaya cawl gaaruf kaasaa cunay wasalaamu calaykum waraxmatulla barakatu ilahayna unaxariis bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah cabdiqani saleebaan shire awrkan aanu hortaagannahay oo awrkii cunay cawl gaaruf ilaahay ha u naxariisto naxariistana ha ka waraabiyo dembigiisana allah ha dhaafo qabrigana allah ha u nuuro awrkaas waa gacan ku dhiiglihii dilay cawl gaaruf allah ha u naxariisto qoyskiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan awrkaa cunay cawl gaaruf oo awrkaa arkaysaan waa qaalin da'diisu yar tahay oo 10 jira haddana waa mawlukulmeeduun ilaahay ku sababay waa kaa dhiiggii waa kaasu afkiisa ayuu ku yaallaa waa awrkaa ilaa iyo haddana waa dagaalansan yahay iyadoo laga joogo muddo 24 saaca lasoo saaray gaadhi la keenay ballacalanle lasoo deldelay uu xuran yahay ilaa haddadana waa difaac iyo dagaal buu ku jiraa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu